xisbiga maxaafidka ee kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka Soomaaliland ayaa gobolka Saraar ku soo bandhigay cuuda taageero uu ku leeyahay gobolka Saraar. Magaalo madaxda gobolka Saraar Caynaba waxay ka mid tahay goobaha sida weyn isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga maxaafidka ee kulmiye. Waxaa kala qayb galay wasiirka dawladda, wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, iyo maamulka xisbiga kulmiye gobolka Saraar. Xubnaha kampeynka xisbiga maxaafidka ee kulmiye gobolka Saraar ugu horreyntii waxaa taageerayaasha la hadlay mas'uuliyiinta kampeynka xisbiga maxaafidka ee kulmiye gobolka Saraar, gudoomiye ku xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha barasaabka gobolka Saraar, iyo wasiirka dawladda xanaanada xoolaha Soomaaliland. Waxaanay boogaadiyeen qaabka isugu soo baxeen dadweynaha reer Caynaba. Si wanaagsan ba aad iyo aad ba horta u mahadsantihiin. Haddaa tiin bulsho weynta aad iyo aad boqolkiiba boqol baan idiin mahadnaqaynaa. Waa halkaasoo aynu kala sii dhowaanaa. Waxaan kale u sheegayaa waxaa inoo haray hawshii 14 laba wiig baa inoo haray. Labadaa wiig waa in qof waliba kaarkiisa aanu kaarku ka lumin. Maanta waynu guulaysannay, guusheennay baynu muujinnay. Inaynu guusheenna caddahay baa inoo muuqatay. Inaynu codkeenni maanta 30,000 cod meel wada marinay baa inoo caddaatay. 30,000 cod aynu hayno waxaanu heshiis kula galay. Muuse Biixa Cabdi baynu heshiis kula galay. Cid kale oo maanta aynu wax la galay ma jirto. Anigu hadhay deminka weeye 78 waxaan xoogo dhinay. Waxaan horta ducayna waxaan u ducaynayaa dowladdeena. Waxaan ugu ducayaa waxqabadkooda iyo dadaalkooda iyo dhiirigooda. Codka Muuse Biixi sow ma siino. Sow codka Muuse Biixi ma siino. Saasaynu iska ognahay taageerayaasha xisbiga kulmiye. Saasaynu iska ognahay isagaa dalka iyo dadkaba hagaya, isagaa lagu aaminayaa, isagaa madaxweyneheennii hore ee ina soo hagayay, isaga ayuu dalka u igmaday oo ku aaminay. Dhanka kale, degmada Wadaamago ayaa laga dabaaldegay xisbiga kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka dawladda xanaanada xoolaha Soomaaliland iyo xubnaha kampeynka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waa aragtaan xisbigii kulmiye runtii guushiisma saarsaara. Waa lagu kala guulaystay gobolkii Saraar, waxaana guulaystay kulmiye. Afar qodob baa inoo ballanaa, afar qodob waxaa inoo ballanaa inaynan codka siin nin xamarina ku wada. Waa kow qodobka labaad waxa weeye, saddex labaad waxa weeye inaynu nabadgelyada ilaalino iyo anshaxa. Qodobka saddexaad waxa weeye inaynu bortikoolka iyo nidaamka xisbiga kulmiye maalinta cod bixinta aynu farta ku hubsanno codkeenna kulmiye. Waxaan leeyahay bulsho weynta, xisbiga kulmiye lacag ku dooran maayaan, waxay ku dooranayaan dareenkooda iyo caqligooda iyo wadada wanaagsan ee xisbiga kulmiye jeexay. Amar Soomaali weyn sumcadayada siisan mayno, sumcadayada siisan mayno. Soomaali weyn erayadaas iyo erayo kale oo qiimo badan ayay aad ugu dhawaaqayeen maanta reer Caynaba. Waxaan aad iyo aad uga ula dhacsanahay sida mawjba maalintii mawjadaha reer kulmiye. Maanta waxaan u malaynayaa xisbiga inala tartamaya ama xisaabta inala tartamaysa maalmo dambe maba soo bixi doonaan. Waxaan aad ugu mahadcelinaya oo boqol jeer ugu mahadcelinaya gobolka Saraar, sida ay degmadiisa Caynaba sida ay ugu soo banaanbaxeen xisbigoodii kulmiye ee ay danahooda u garanayaan, ee ay dantooda u soo jeedaan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Maanta wadaal igu jirow baradixiro baalashiisa eeg waxa agtaagan, waxaa agtaagan kuwii ugu talagalay qaranka Soomaaliland inay mar kaliya dumiyaan. War ma buubaa aynu raacnaa wax amar joogay oo wasiirka arrimaha dibadda ah Soomaaliya ahaa. War saakama Sultan Cabdillaahi Sultan Cali baynu beerayna warkiisii. Saakama madaxweyne Siilaahi aynu beerayna warkiisii. Kuway ku faanayeen ku ballan qaaday meel inaga ahayn. Miyaan damir ku shaqaynayn? Miyaynaan madaxdeenna iyo dadkeenna? Miyaynaa waxay gooyaan iyo waxay rag la galaan? Miyaanay gobonnimadu ku jirin innaga inoo gooyaanaynu ku raacno? Ninka maanta taa ka baydhaya innaga maaha. Ninka maanta taa diidaya anuu garan maayo meel uu socdo. Yaasir Cabdillaahi Kaayn iyo Suleyman Kiiko, telefishinka caalamiga Star.